más de Dios. Waan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha halkan oo ay ka muuqdaan mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland oo ay madaxda inagala joogta xogayaha gudoomiyaha Khadar Jilaani iyo dhammaan marti sharaf kale baad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa kooxda ku guuleysatay koobka oo aan la yahay hambal iyo hambalyo. Runtii tartankan wuxuu ka mid yahay tartamada lagu qabto garoonka ciyaarsame oo muddoba soo socday tartankaasoo loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Kooxo badan baa ka soo qayb galay, ciyaar qurux badan iyo si wanaagsan buu u dhacay, si wanaagsan Ilaahay mahadi uu nagu soo gabagabeeyay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa dhammaan mataqaanaa dadka soo qaban qaabiyay, odayaasha garoonka oo Axmed Karaasi Kowkeeye, Khadar Ciise, dhammaan golaha mideeye iyo golaha shacabiga ayaan igana aad iyo salaamayaa dhammaan ciyaartooda ka soo qayb gashay xafladan qiimaha leh. Taasi oo nocaa uu ku soo gabagabeynay koobkii Ramadaanta oo bilaabmay maxaan dhahdaa marka la yidhaahdo shantii ama lixdii Ramadaan bilaabmay. Taasi oo ay ka soo qayb galeen 12 kooxood, 12kii kooxoodna caawa aanu ku soo gabagabeynay ciyaartii ugu dambeysay waxay noogu soo dhacday si qurux badan oo aad u wanaagsan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan ciyaartooyadii ka soo qayb galay, maamulkoodii iyo golaha mideeya la yidhaahdo kooxaha ku guuleystay caawa inay ciyaarta ciyaaraan oo ay ku guuleysatay kooxda Rajab. Kooxdaasi waxa weeyaan waa koox hadii jeer ku badan inay ku guuleysato koobka lagu dhigo ama koobabka lagu dhigo ciyaarsame. Waxaan aad ugu mahad celinayaa kooxihii kale ee ka soo qayb galay dhammaantood. Waxaan halkan aad ugu mahad celinayaa gudoomiye ka xigeenka xiriirka Khadar Jilaani iyo xogayaha xiriirka Cabdirsaaq. Waxaan ilaahay aad baad mahadsan tihiin sidaad uga soo qayb gasheen aad nooga soo ajiibteen maxaa lahaadaa uyeeritaankii kulli. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu garoonada noocana ka soo qayb galno. Garoonkana wuxuu ka mid yahay runtii garoonada ay ku ciyaaraan dhalinyaro badan oo aad u tiro badan, hadday golayaasha tahay oo dhalinyaro badan oo caasimada qayb ka mid ah haya oo joogta tartanadiisa loogu qabto, hadday Ramadaan tahay iyo haddayna Ramadaan ahaynba dhalinyarada cuslaatay iyo dhalinyarada kaleba. Kolleyda garoonka qaranka marka laga tago garoono badan oo jeexo jira lagu ciyaaro, garoonkana qayb buu ka yahay, dhalinyaro badanna wuu hayaa. Waanu soo dhoweynaynaa xidhiidh ahaan meel kasta oo dhalinyarada loogu qabanayo tartan, meel kasta oo la isugu imanayo. Tanna maanta waxaa ku tusaysaa dhammaan qaran ahaan iyo meel walba in laysla jaan qaado ciyaarihiina ay si fiican u socdaan. Ciyaaruhuna waxay la dagaalamaan qabyaaladda iyo qoqobka dhalinyarada iyo bulshada, taasaa ku tusaysaa inaynu bislaanay oonu ciyaarihii barannay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa Cabdi Cumar, Axmed Kalaase iyo mulkiilaha garoonka Cabdiraxmaan oo dhalinyaro fara badan ay ku xidhan tahay. waxaana ku tusasaa inay iyagu yihiin dad ehelka sportska oo jecel kubadda. Marka aad iyo aad baan xidhiir ahaan ugu mahadnaqanaa, wax kasta oo inooga baahdaana diyaar baan u nahay. aad iyo aad baan salaamaya. bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma sali calaa sayidina nabiyina maxamed, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. ilaahay baa mahadleh ee gabagabadii Ramadaan meel ku jirnaa 10kii dambe. waxaan ku sugannahay garoonka ciyaarsame, saacaddu waa 12kii dheeraad habeennimo, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. taas waxay ku tusaysaa in xidhiir kubadda cagta Soomaaliland goor kasta iyo saacad kasta diyaar u yahay inuu dhalinyarada dhiiri geliyo meel kastay ku sugan yihiin, xaafad kasta, degmo kasta, gobol kasta. taas waa tan naga go'an. alxamdulilah, taasi la mid tahay koobkan ciyaarsame ka socda oo 12 kooxood oo bilowgii Ramadaan la bilaabay. maatara gabagabaa waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan horta marka hore kooxii ka qayb galay, si gaarna waxaan u hambalyeynaynaa kooxda caawa ku guuleysatay koobkan. waan leenahay hambal iyo rajab alxamdulilahi rabbil caalamiin, iyo guddidii gacanta ku haysay tartankan oo Cabdi Cumar gudoomiyaha kooxda goodii u horeeyo iyo saaxiibkii Cabdiraxmaan oonaad sheekha islow salaamayo, si quruxda badan leh garoonkan dhalinyarada badan ugu xidhan tahay. waxaan gabagabadii leeyahay mar kasta waxaanu diyaar u nahay inaanu dhiiri gelino dhalinyarada, taas way naga go'an tahay. ciyaaraheenni maanta waxay marayaan meel fiican oo qurux badan, waa laisla jaan qaaday hadday tahay dhalinyaro hoose iyo hadday tahay kuwo saraba. maanta waa laisla jaan qaaday ciyaarihii meel wanaagsan bay marayaan. alxamdulilah, saasan waan kasii wadi doonaa, waan kasii kordhin doonaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.